دغر قبيلة هي يوم ديبو غوشي اغا دبا بلا سارا قنير سودو وادي ام بادمي قراركي وينا تدمسا وريا حقا قاقعضي ودغر قبها تشيغيسو كوة مانتا قرحيميا ورقرار كان مقدشا لوغو تلقلين ايدان تاعد كالاد دبين ميسو ورولا ميلسن كفيري اسان ميلك لا كفيري انا وابر ركيلك ساني اول اري قدومياغو اصبان لك saani way garaa hun geek war qaraha gudoomiyaha cusub lagu soo dhaweey wakiilka wadanka furayay dhagaxan soo basmaali yiri war dhagar qabayaasha maanta waa la fashiliyay jidadko furanaan saa loo fashili kara warnimaya ciidamada markay shabeelada oo dagaal ka wadaan qaraahyada muqdisho waa kan sata markay ciidamadu saxdaana qaraahyadu waa bilowdaan war maayadan general tour yar idin oran shabaab waxay ka faa'iideystaan isbeddelka iyo xilka qaadista war waxaas ma taqaantiin niki boojow wal daldalaha qoojow adi weli ma aarifna ana aarifay war adar haajan la toosan nin la toorle war arfaan haa bixina magaalada iska boojeeyno ani waa ka wataa amal ma kala moosa ka boota boono xariifo ku jiqino war maanta inoogu dareed yaa keenay ciyaal siyada iyo balaayada geedka war maanta odayaasha wana bedeli ma hayta surwaal gaab ka dhaadhacay war adeer jeega xeeradan maanta yaa noo keenay maan dheeyo waan maqli jiray shimbir ba shimbir kiisa la duula war kan muxuu yahay abuu tuu ku warmaysid maxaasa war yaa war ma haysaane qaraxay maanta x control ka dhacay waa la fashiliyaa leeri hadii la fashiliye sidoo dhacay war lama qofoday ba ka dhimadaan ma inoo la fashiliyay adii moogan qabtay war waaba fashiliseene maxaa dhimashada keenay war mar hadoo xirifka biladka ka dhacay labaatan baa ku dhimatay waa la fashiliyay war dhaay hadalkaan naga dhex gelinina waa murantaane inkastoo dad ku dhintay dadna ku dhaawacmay gaadiid badan iyo hantiyo ku burbureen haddana kuma guuleysan muraad ku lahaa dagar qabe ilaahay uma dibo guushe aga dabab la sara qunyar soo dhawa war adeer ma Hussein baa nagar qaba war dadkaani waa waasheenaan war idin siiyo sidii raiska ciid oo abuur lagu rusheeyo dhul rabaas ka soo baxay naftayadu raqiistay xaggaa ruuxda laga helay dadka sida rasaastii waa tan la isku ridayo qarax lagu rakibay war duqan yaa waadan dareemina suuq iyo dukaamo dadka lagu gadaa jira waydan dareemine dadka ki qarxa u daran war waydan dareemine dadka ki hurda u daran war war ma haysane siyaasiga ugu taariikhda Soomaaliya siyaasi waan run badan meel misle galaaso shal saar widay war siyaasiga Asfaad Yasin mi waha war warka naga dhex gelinina naga suga siyaasiga ugu run badan taariikhda Soomaaliya aniga waxaan u aqoonsaday sanbalolsi wuxuu na yiri kaaga kulalihi kaygana ana iska leh socon mayso war sanbalolsi soo taliyay aadana suguddo oo askari ma ahayn maxaa siyaasi ka galay war waa lunsantahay askari ma ahayn sanbalolsi xataa ambassador soo noqday warunta asanbalolshi ku sheegtay qeyrra ma kula qaba war facebook waxa la soo geliyay muqaal aad u maleysid inuu qeyrra leeyahay sanbalolshi maxtooyada ka baxayaa ku soo geliyay warni uu qeyrta kor badan hadda kor sanbalolshi soo dhaayeen waa arkay meeshan ayaa ku soo geliyay warnimayo aniga waxaan isleeyahay xurguftan qeyrri sanbalolshi u dhaxayso waxay bilaabatay habeenki su'aal qeyrra la weydiiyay uu sanbalolshi isagoo agaasimaha nabad sugida uu hor istaagay war su'aasha sheegay igu soo dhacday labadii xaq darro ku yishiida xaqaas ku dir horaan loo yiri saxan saxan ku gud saxan saxan ku gudbiya ma ka qaada mawdiiba xilka mid ma ka tuura lamgad la darsatayaa mid oo xillaad xoraa intaaskii maadi waryaa war ma haysaane shirkii dhiso mareebooda bilaha foolanayay maxuu dhaalay war naga tag shirkan dhiso mareebe dhismaha ka doobiyo kala u noqday war ma xaalkaas waa jiidan ku jiida waa gacmadaalis war dhaganki galmudul ku gorada ayaa maro heme in ka daalan isan war waxa sheegaysaan idin ma sheegine afarta bishu furmayaaba la yiri warkii habeena shanta bishu xirmayaaba la yiri isku waafaji war may bal isku waafajiyay hadii isku leeyahay wallahi aan yeelin billahi aan yeelin la aadi ma hayo wallahi ana ka qayb galeen saasa isku waafaq quraan se kala ma bajarta hayl magalle hangoolka oo galmudug oo xayeesige iyo hangoolkan kale oo koofur galbeed marka la xisiino almeen hadii isureen usad kale hangoolka buule markoos dmiya war hangoolka soomaaliland uma jeedinaya aribo intaas oo hangool haday jiddo hangoolki buntland me war hada ka dib sidii soo fadhi ku dirirkan 4.5 annal ku qayb ma hayo wallahi loo qaybinay billahi loo qaybinayn waraadeer qaranka Soomaali
somaliland horo idin ka go'ay 4.5 ka mooyey qarnaba waraani waxa ku talin laha somaliya 4 ka talin jiray doorashada soo socota 5 gal tijabi waraani lafta soo sharaxadona waa weeye laga yeeli maayo aniga waa aan qaba doorashada soo socota dumar gal tijabi dumar ku soo 4 ka iyo 5 ka kamid ma war waxa la yiri hadduu xukunki iyo taladii dalka xogo wax kasto ninku xaarto ama xabsa yiraado xaruntu la tagaayo xaska uu la galaayo haadir baad ku tihiine haawle isla yaaba war adeer haawladu soo xaq ma aha war ma haysiine Soomaali waa horumartay arooyee maanta bal hoogey horumarkii intuu ka yaal adiga maanta egiska toroojogtay u kaadi madaxweynaha Soomaaliya waxa la kulmay safiirka Eritrea ee Japan wuxuuna ka codsaday baasaboorka Soomaaliya oo hadda ka hor qaatay oo ka dhacay in la cusboonaysiiyo warkaasi ma waalaya markuu madaxweynaha ka codsanayo muxuu koofi ugu codsan waayay madaxweynaha baasaboor xukuma war waa soo dhaweynayna safiirkaas in la siiyo naqaba baasaboor si baasaboorkeenu kan Yurub oo kale u noqdo sababta qurba joog Soomaali oo baasaboor islaamisteetan la wareerisay waa yaabe safiirku ma dhalasho Soomaaliyo qaatay ee ad muhurdeysa ama toosti waraadigu ma qorto gareen madaxweyne ku ah waraan lafta gareenayeen eh yaa madaxweyne hayn waa lugta gare war awowgood la naar anaga rabaan inay eega hurda gareen madaxweyne nooga dhigaan war adeer anaga madaxweyne haygu waa muuse xildiid hey waa dunsantahay walaalkay muuse gareen allah madaxweyne haaga bawe madaxweyne amurun gareen war awey madaxweynaha muqdisho maad sheegtaan war waa umar firish gareen farmaajo gareen nahuye farmaajo gareen waa madaxweynayaasha madaxweynahooda war ninkasta meela belbelaysa kowde muqdisho I am sorry muqdisho I am sorry war anaga I am sorry noba war talo asmadi war ya maamul noo aleeda war laga hayshada war abniga ilaalsho war abniga ilaalsho war ilaahay hayd caafiya abniga ilaalsho